Okay. Do you know Somalia? I know Somalia. Thank you. I'm only 25 years. 25? Yes. Same. Yeah. Alhamdulillah, shukr rabbi Allah yid'at. I'm sure. Papa is go fa'na hana hala, yaga taga hud kina hala kui. Sam, it's good, very nice. Do you know Somalia? No. How is it going? I have a little bit of a mid daacad oo ninka jecel saaxiibey ha abaay dumashii raaci rabay waa ku raaca intee ii daba joogtaa saaxiibey bisinko isku xisho dumashii xishooto waaye naaninkaas xooliis inaad dajiyo ma rabiye maqaayadahana shax ka soo cabeynaayey intee u dajinayay anaga ii dambeeyaanay may abaay beebigayga raaca meel kale nagma banaano haye abaay haye midda saddexaad ee weji damba ninka aa ka rabin saaxiibey na ha iraacinina tag awaya idinkugu keenaayey naa tiradiina haduu arkuubo iscunaa geedkaas xunkaa wajibi waxa ahay maya xamaali camal aan ku dhaa maqaayad wax dhinaca kale low salaam aleykum wa aleykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu shiiqo waxaan ku weydiinayaa mar kasta musqusha arba inaan galo ana madaxeyga banaanan galaa waa weysaq oo isqaata marka wax dhib ma iga imaanaayo maya maxka weysqaadka qofka soo qaadan xataa weysqaada kara sharti dhib maala insha allah mina madaxeyga banaan madax waa qaawanta ka u jeeda cuuradaada banaan u jeeda soo ma markaasna dad ajaanib ah ma ay la joogo ay la joogo ana macaat mar madax qaawana iska jooga dhimay leedahay haddii dad ajaanib joogan madax ina ka xijaabatid way ana waxa jira tasuuliya gala anoo qaawana isku ugeen laakiin ajaanib joogta dadta madax ina daboolatid way ma joogtaan ku dhahay ayo dadsi joogin naam ha wadali kartaa Hamdi maxaasan la isku qurxinuusan inta u socota abo naatil qawi aad imati tacsiideedna ma socda naagta lagu qawi waa banac banaadi tacsiideedna maxaa ugu socotaana inaan ku xumaa dardis inaan aad u haa umaleen walaalkay farxad ay tan badatay inaan ku soo jeestay yar la meesha ragga Soomaaliyeed kaliya uma leenayeen ciladaas war cadaankana waa dhibaato saasba war ragga areeyay sanaha ma dhaqan alaabta kama dhibi ku daawanayaa ka hor inagu meed